سودو هذا داو ضيال قطب داون دونتان وحاكمدا وقاميها SSC قاتم وعبد قادر فردية وعزومات رسمية كهلا الدولة فدرالكا دوان بوقنا يوم مقالة مقدشو سكولا وولقا مسؤولين الدولة فدرالكا الصوماليا عدبا محاك جرا إن دولة فدرالكا إقوان ستي نقالها SSC إن سر رسمي اللغوري جيوه قامي عبد قادر فردية دبدن بنا نقالها سي آن لغوري جنين مامول كسومالي لان وضياشا بيلها عيسى موسى إيا حبر يونيس أو حبت جوجين كغرد واقاي ديغان كعالي ساهيد ee gobolka Togdheer halkaasii oo labadan beelood ay ku dagaalamayeen maalmihii la soo dhaafay qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawan doontaan daawada hadii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalkana like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin ayna ku bilownay daawadayaal hoggaamiyaha SSC qaatum oo Cabdi Qaadir Firdhi ayaa lagu wadaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya عبد قادر فردية أي عزومات رسمية كهلي دولة فدرالك الصومالية يدو لغو عزومي مقالة مقدشو سي كولان أولاقاتو مدحدة دولة فدرالك سلسكو حقو ريستو حالد مقالة لاسعانو دي حرونتا قبل كسول يو وليب سدو كلي قرشها الددك رير SSC قاتمو كدي مركي تلسكي غو جعد اي كسارين عيدن كمامول كسومالي لان hogamiyaha SSC qaatum oo Cabdi Qaadir Firdhi ayaa sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan inta uu joogo magaalada Muqdisho in uu kulan la qaadan doono mas'uuliyiin ka socda beesha caalamka kuwaas oo isku xog wareysan doonaan dagaaladii ka dhacay laascaanood iyo waliba sidoo kale dhanka dhaqaalaha ee SSC qaatum dowladda federaalka ayaa hore lagu eedeeyay inay hortaagan tahay beesha caalamka talaabooyinkii ay ka qaadi lahayd maamulka Soomaaliland ee xadgudubka ku hayay dadka reer Sool ayay sheeg hoggaamiye Cabdi Qaadir Firdhi cazuumadiisa ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka laga rajaynayo inay ka soo dabacdo go'aankeedii hore iyadoo ila wareediyo sidoo kale ay sheegayaan إن كولانكا عبد قادر فردية ولقا دون دونا مدح ذا دولد فدرالكا أي قيبكا تهي الرين كسابسان كهدالكا محابيستا سومالي لان لغاها يو أواكو يغوترا دبنا أبيد أي دقال لغا قبتو مامولكا سومالي لان دولد فدرالكا وفدي كسعودي أو سوغاري لاسعانود أي هوري لغو إيدي يي إن أي ويمادين لاسعانود سي محابيستا سي لغو سووري جيو magaalada Muqdisho sidoo kale shuruud ayaa looga dhigay SSC qaatumo inay aqoonsi ka hesho dawladda federaalka si ay u noqoto maamul goboleed rasmi ah marka hore in maxabiistaasi ay soo wareejiyaan lama ogo sidaba in wada hadalka hoggaamiye Cabdi Qaadir Firdhi uu la qaadan doono madaxda dawladda federaalka la soo hoos gelin doono ajenda ku saabsan sidii maxabiista laga hayo maamulka Soomaaliland ee uu hor kacayo janankoodii Faisal Cabdi Bootaan loo geyn lahaa magaalada Muqdisho balse beesha caalamka iyo hoggaamiye Cabdi Qaadir Firdhi ayaa ka wada hadli doona dhaqaalaha SSC qaatum lagu talagalay in aan la marsiinin dhaqaale dambe maamulka Soomaaliland oo si toos ah dawladda ay dhisatay SSC qaatum lagu soo wareejiyo maadaama maamulka SSC qaatum oo si rasmi ah loo yagleelay oo xogayaal uu soo magacaabay hoggaamiye Cabdi Qaadir Firdhi golaha dhexe ee SSC qaatum ay ansixiyeen iyadoo hadda shaqadooda ay si rasmi ah u wataan xogayaashaasi hoggaamiye Cabdi Qaadir Firdhi uu soo magacaabay tan iyo wixii ka dambeeyay markii maamulka Soomaaliland ay iska saareen dadka deegaanka waxa laascaanood laga dareemayay nabadgelyo iyo waliba sidoo kale in dadka deegaanka ay si dhaba ula shaqeynayaan laamaha ammaanka oo ah wiilashoodii si loo ilaashado nabadgelyada taliskii gooja cadde ee laga saaray maamulka Soomaaliland ayaa ahaa taliskii laga soo gumaadi jiray dadka deegaanka halkaasi oo ay ka soo tuuri jireen madaafiicda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay la dhacayeen guryaha ay deganaayeen dadka shacabka sidoo kale ay ku bartilmaameedsan jireen dadka hal doorka ee gobolka Sool
وحي كدن بيي قوش اي جارين عيدن كا اساسي قاتمو يدد كا ديغان كا وحا هادا عيدن كا ملتري كا اساسي قاتمو اي كسو وينهين مغالادا قميس يدو غرادادا اي امر كسيين عيدا مدا انا اي سندافين قميس بلس وحا عيدن كا مامل كسومالي لان اي وليكو هنجويان ان اي ويرار كسو قادي دونان مغالادا اوغ او هاتن احفرينتو دو قدن بيسو اي جوغان markii ciidankoodii intii koobnayd ee ka carartay goo jacde nasiibkana u yeeshay inay ka baxsadaan gacanta ciidamada SSC ay gaareen magaalada Oog. Dhanka kale odayaasha beelaha kala Habar Yunis oo ka tirsan beesha Garxajis iyo weliba sidoo kale beesha Ciise Muuse oo hoos tagto beelweynta Habar Awal ayaa heshiis la xiriiro xabad joojin ka hirgasho dagaalka ka socday deegaanka Cali Saahid kala saxiixday. Odayaasha beelahani Habar Yunis iyo weliba sidoo kale Ciise Muuse ayaa ku dhawaaqay in ay xabad joojin rasmi ah wada gaareen kuna heshiiyeen in dagaalkaasi la joojiyo. deegaanka Cali Saahid ayaa maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen labadan beelood Habar Yunis iyo weliba sidoo kale beesha Ciise Muuse ee ka tirsan Habar Awal. munaasabadda ay isugu yimaadeen odayaashan oo looga hadlayay colaadda deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ayaa lagu go'aamiyay in dib dambe aan looga shaqaynin dagaalka balse nabadgelyada ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac iyadoo madax dhaqameedka beelahan ay sheegeen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan ilaalinta nabadgelyada iyo in ay nabad ku wada noolaadaan labadan beelood. dhaydkan aynu joognay xabad joojinta waxaa le oo fidisay beesha Habar Yunis sida aawadeed waxaanu si rasmiya ugu baaqaynaa ugu dhawaaqaynaa cid walba gaarsiinaynaa xabad joojin rasmi ah in aanu qaadanay oo xabad joojintaasi ay ka dambayso heshiis rasmi ah oo aan soo noqnoqod lahayn. taas sida aawadeed walaalahayana waxaanu ka codsanaynaa inay taa nala qaataan, taa inay nala qaataan, in gobolku nala qaato, dowladdu inay nala qaadato, dowladdu ay ku hoggaamiso. cidda xabad joojinta wax ka soo celisana tallaabo muuqata ay dowladdu ka qaato oo aanu ku garab taaganahay ayaanu ku dhawaaqaynaa. waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa maanta si rasmi ah inaanu hawsha xabad joojinta sideedii u qaadanay siday tahay uga shaqayno, nabadgelyo kaga shaqayno, wanaag uga shaqayno haddii Alla ka dhigo. waxaanu u mahadnaqaynaa dadka ehelka ah ee noo soo gurmaday ee hawshan inay dhacdo oo laysu yimaado soo qabanqaabiyey ee labada daraf ahaa ama ganacsatada ama culimada ahaa mar labaad iyo mar labaad baan u mahadnaqaynaa. waxaan leeyahay ilaahay waxaan la hornimi oo ilaahay qalbigayga ku og yahay nabad ummadda waxaan la hornimi nabad iyo xabad joojin, gobolka waxaan la hornimi nabad iyo xabad joojin, beelaha nabadda jecel ee nabadda gelbinaya ee labada beelood ka baxsan nabad iyo xabad joojin baan idinla hornimi. nabad baa ina wada deeqaysa haddaynu nahay reer Soomaalilan, nabad baa ina wada deeqaysaa haddaynu nahay madax iyo shacabba. haddaan nabad la helin wax allaaliya wax inoo suuragelayaa ma jiro. waxaan leeyahay haddaynu nahay shacab iyo xukuumadba nabad aynu wada ilaashanno. waxaa kaloon runtii taxsi u dirayaa dadkii halkaa ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. waxaan ilaahay samir iyo imaan uga weydiinayaa ahelkay ka baxeen iyagoo inaga wada baxay ilaahay inuu inaga siiyo. marka baaq nabadeed baan jeedinaynaa labada reer ee walaalaha ee isku oolka ee isku nuugta isdhalay xilka xididka iyo xigaaladaba ah ee wada dega deegaanadaas sida kicaalif weyn oo kale iyo kanba. waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed inay sameeyaan dal qurux badan buu joogay arrinku annana aanu idin ku guddoomina haddaanu salaadiinta guudnahay anoo suudaankii kalena afkiisa maanta ku hadlaya waxa weeye dee muxuu ahaa waxbaa ka daba yimid oo daba firiq buu keenay haddii gogoshii iyo nabaddii iyo maxay arrinkii aa dib uu xidhmay wixii dhacay
ورتاد بان دي كوب غادين يلا بدينا دنعبا وحا كلون ادو سي بو غادين يا دنعا عيسى موسى ورنتي وحيلاد اما نبرد مد كوبدان يهين وانا كتعسيدينيا وحانا ليهي وحا ويهي maxay ahayd intii dhimatayna allahow naxariisto inta dhaawacna ilaahay ha u boodo waxa se codkan se wanaagsan maanta ii muuqda waxaan leeyahay ilaahay horta ka dhigo kiimira dhare ee arinta daweeya ilaahay waa ku duceynayaa ha ka dhigo tiikii daweeya ilaahay inta shuushka iyo tahanka halka ka muuqda ka soo noqonaya dhaxdiina ha ka saaro haajada iyo arinkeedana waynu wada fadhina maanta hadaynu halkan isugu nimid waxaa weeye kalaabasho malaha kalaabasho malaha suudaankiina waa la hadlayaa sudan xasan nabadgelyadu dalka iyo dawladda iyo dadka marka hore guud ahaan waa u dan marka labaadna hadda inaga inoo sii dan tahay labada aqal ee wada yaalo taa loo sii dan tahay ee idina ku dhawaaqdeen waxaanu sheegaynaa annaguna waanu idin la qaadanay hadalka dhawaaqa nabadgelyada in baaq nabadeed la diro habadna la joojiyo beesha walaalaha u nahay waanu idin la qaadanay waanu ka shaqeynay waxaanu leenahay baaqa iyo nabadgelyada la qaatay ila faramtu hargeysa dusheeda iyo ila faramtu bisiga meel kasto ay joogtaan beesha ciise muuse waxaanu idinku baaqaynaa inaa baaqayaga maqashaan oo na dhegaysataan oo ayiidaan maanta waxay nala gudboonaatay wixii dhacay inaynu ka daba tagno inaynu xabad joojin iyo baaq nabadeed diro inaynu dib isugu soo celinno nabaddii iyo ammaankii dib isoo celinno iyo xasiloonidii xabad joojintaa ku baaqdeen hortiina aanu qaadanay waanu anana waanu idinla qaadanay dhammaan beesha ciise muuse waxaan ugu baaqayaa anoo suudaan duceeyaa inay xabad joojinta qaataan nala qaataan nagu saacidaan baaqa nabadgelyo ee halkan laga soo jeediyey ee walaalaha iyo beeshaabar yuunis ay ka soo jeediyeen waa la qaadanay isaga waana kula shaqaynaynaa iyadoo daacadnimo iyo rabitaan dhaba oo aan nabadda rabno aan kula shaqaynayno siday tahayna hawl kastay qaadatay iyo meel kastay nala marto aanu kala shaqaynayno shirkeenni maanta ajandihiisu wuxuu ku saabsan yahay xabad joojinta iyo baaq nabadeed iyo haddii ilaahay ka dhigo in aynu ilaahay nala garab galo arrinkaana haddii ilaahay ka dhigo aynu ka dhabayno ee ka dowlad ahaana haddii ilaahay ka dhigo wixii marba arrina iyo tallaabo la qaadayana haddii ilaahay ka dhigo aanu idinku barbaartaagnaano sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aada u soo jeediseen qoladina habar yoonis xabad joojinta ugu dhawaaqdeen nabadgelyada waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa qolada ciise muuse oo runtii iyadoo gacanta ku taallo iyaguna aqbalay marka hore waan u tacsiyeynaynaa waa intii dhimatay in ilaahay u naxariisto samir iyo imaanana ka siiyo intii ku dhaawacanta ina ilaahay u boogadhayo waxaa soo dhowaynayaa oon taageerayaa baaqa nabadeed iyo xabad joojinta dhinacyada ku dhawaaqeen marka anigoo buliiska ka wakiila amba ku hadlaya xubin ka mid ah gudida nabadgelyada gobolka Togdheer sibil gele iyo maamuus leh ama miisaan laan usoo dhowaynayaa aan leeyahay ilaahay ha idinka jasaa siiyo cidda soo abaabushay ee keentay milgahan iyo maamuusta halkan aynu ku fadhino ee ku salaysan ammaankii nabadgelyada hawshii aynu meesha u joognay waxaad moodaa inay gebagabo tahay arrimaheedii marka hore nabadgelyada iyo xabad joojinta ay isla qaadateen annana waanu idin la qaadanay hawsha labaad ee maanta aynu qaadanay waxaanu idiin soo jeedinaynaa siday tahay inay u muuqato inta maanta dhacday waxyeelaha inoogu filaato hagardaamaha inoogu filaato laakiin maanta halka aynu ku ekaysiino